السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. And one in Salama, yeah, and Wahan Hambali Bogadun saw Udreya, all of them saw and Mahal Hadai Ababushi, Hafledin, Ama discussion can Kusabson campaign you fake news. Marka Adofir Sotorunti and horta markii uu horeysa kuma soo tala gelin aan hadlo marka iga raali ahaada hadaan u hadalkaygu isku duba rasadeen ama isku duba dhacsareen waxaan doonayaa oo aan doonayo inaan ku biiriyo wax kale maaha waxa weeyaan fake news anigu marka la eego newska jira ee dadku isweydaarsadaan marka loo fiirsado fake newska waa badan ba runtii beenta beenta badan waliba marmarka qaarkood in yaroo runa iyo 95% oo hadalla la buunbuuniyey ama been ah baa jira laakiin si maanta waxaan joognaa waqti aad iyo aad iyo aad xasaasi u ah wax yari hadday inaga qaldamaana meel fog aan ka raadin karno xisbiyadana mas-uuliyad dheeraada saaran markay noqoto deer campaign xisbi baa fake news isticmaalay sida la ajligeed ana meel kale hartgareysaan taabanaya waan kasii daray meel meesha ka xun baan taabanaya dadnaka kalenka meesha kasii xun baan taabanaya waxba inama anfacayso xisbiyadu waxay haystaan waxyaabo badan oo ay ka hadlaan education caafimaad social policies dhammaanteed sixirbarar maxaa la yidhaahdaayey institutionska individual institutionska iyo waxyaabihii ka qaldan ayaa xisbi haddaad doonaysa inaad ku cambaarasood ku cambaarayn kartaa xisbiga wadani ama ka kale mucaaradkii waxyaabaha muhiimka ah ee bulshada muhiimka u ah ayaa kaga fiican inay ku concentrate gareeyaan dan inay ku concentrate gareeyaan fake news la isticmaalay oo si kale loo qaldan loo tabiyey anigu waxaan qabaa in aan la taaban oon dib loogu noqon 94kii wixii dhacay waqtigeedii maaha wax walba waqti bay leeyihiin haddaad reconciliation iyo dad boogihii aanay weli bogsanin la doonayo in la bogsiiyo election time laguma bogsiinayo waa toxic dadka cudur baa la qaadsiinayaa cadaawada aynaan garanayn meel ka timid oo populationka voodaya aanu warba ka hayn ayaa lasoo toostoosinaya xabaaro wadareeraa laga sheekeynayaa laysu geystay waa shameful waa dhibicdii madoobeyd ee taariikhda somalilan soo martay aynu ka badbaadna weeye ee ilaahayna inuu dib noogu naceliyana aynu ka barayna inaanu dib noogu celin in maanta loo adeegsado campaign ani waxay ila tahay inay qaldan tahay xisbigu doonaba ahaa dhalinyarada iyo dhammaanteed waxaan sheegayaa walaal dadkan waaweyn ee qabyaalada cimrigood ku soo dhaqmayay idinku waa yartihiin mustaqbalkii waddankaa tihiin hormoodkii dalkaa tihiin dadkan waaweyn way soconayaan ka ugu yar waxaa u haray toban sano toban sano u haray in public office to be honest yani qofku marku 80 gaaro it's over yani 65 baa adduunyadu ku retire garoonka we're talking about people who are in their 70s doonaya inay xukunka qabsadaan waxba kama qabno khibrad baynu ka qaadanaa this time laakiin tiise iyaga cudurada haya yayna qaadsiin cudurka iyaga haya yayna qaadsiin walaa haddaad wadan ugu foodayso ugu food waxyaabaha isbedelku keenay nod reerkaaga nod cuduro kale oo meesha lagu faafinayo haddaad kulmiyo u foodayso la xisaabtan wuxuu qabtay kula xisaabtan wuxuu meesha keenaya lagu xisaabtan sidoo kale ucid track recordkeedii qofku markuu meesha soo taago waa inuu sheegaa wuxuu qabtay wuxuu sameeyey dadka meesha tartamaya mid walba lafihiisa cadcad baynu naqaanaa ha indhaha layaan la iska saaran marka horta intaasi waa iga campaignka iyo dhibaatada ka jirta fake newskay noqotay dhalinyarada waddanka joogta waa very smart they know iyagaaba marmarka qaarkood fake newska isticmaala laguma qaldi karo marka waxaa weeyaan horta taxadir badan baa loo baahan yahay
شرعية بدن باينة مقن مركي نقطو حق نيوزكا قف كي ديفاميشن اوف كاركتر وحلا يرا قف عيبية اما دي سمعات حن قصمية الدنيا دوال السوكرية محكمة بالقية والله كعية مركب قفكي وين اللي راح قفك انتبه محوها أو حيستا جورنال هدوية هاي جورنال كابا كعبة because of محوها خلطت خلطتك كجلي مركب واحد لو بهاي الشرعية نوع عصو كلا لكن واحد أوجه ما أنت هدو قفك واحد كبص مايو أصل هذه محكمة ضتك إن هذا طلع أضياش يكون قنص والبرة إن هذا سكدة يوم حيو أضياش وتنسو مركب شرعي قلنا شقين ما ينتظم كلا دبع دنعسعته marka ina muddo badan hadlo kumaan soo tala gelin laakiin waxay gaar daaran wadankeenu waa peace nabada sida lagu luuskareeyo way adagtay sida lagu helaa way fududda sida lagu luuskareeyo baan jeeda sida lagu helaana way adagtay ka taaba qaata jaakeena yaani week horte laa week horte 600 oo qof ba ku qorwaayeen muxuu haa meel kaliya ilaahay ha wadan xaristeen oo wada ehel jana walaal waxaas oo dhan ba hareerheena Itoobiyada weyn ee xog weyn leh dibaacada ka taagan way naga arkayna ee dad inaga naga madal gurgowracay ee qudrad iyo qaadki wax bay naga istaageen waxaan nahay bogcad Ilaahay barakeeyay oo peace haysta election kan soconaya 2020 ka cisho iyo khalkhal inaga gelinin waxaan ku dardaarmay masuuliyiinta ina hadal kooda dhowraan oo aradu inaani qaadin oo u jawaabteen iska daayaan oo ay ka fikiraan waxay oranayaan intaanay oran qosalaam aan ka qulayn.